السلام عليكم ورحمة الله. sanad walba malaayiin qof ayaa u dhimata cudurro asalkoodu ahaa xayawaano kala gadisan oo dadka markaas cudurradaas u soo gudbiya. cudurradaas ayaa waxa ka mid ah raabiyada, iboolaha, malaariyada, infekshanka salmonellaha iyo brucellada, iyo waliba koronaha waayadatan adduunka istaajiyay iyo cudurro kale oo fara badan. qiyaastii 60% cudurrada infekshanka ayaa asalkiisu noolayaal kale ka yimi oo markaas kadib dadka u tallaabay. cudurradaas ayaa waxay noogu soo gudbaan markii la taabto xayawaan sida fayrasyadaas ama bakteeriyadaas cudurrada dhaliya, ama markii hilibkooda aan si fiican loo karin la cuno ama caanahooda la cabo. cudurradan ay xayawaanadu dadka u soo gudbiyaan ayaa loo yaqaanaa zoonotic, oo qaybtood khatar ayay nolosha dadka u keenaan, waxaana cudurradan oo qaybtood cusub yihiin keena dadka oo ku faafa oo gooya kaymaha, kana dhista beero iyo meelo ay xayawaanadooda daaqsadaan. taasoo keenta in xayawaanadii meesha ku noolaa cudurrada ay sidaan ay u soo gudbin karaan xoolaha ama dadka deegaankooda ku soo xadgudbay. marka sababta keenta inay cudurradan khatar noqdaan ayaa ah in difaaca jirkeenu uusan la qabsan oo uusan aqoon si uu la dagaalamo jeermisyada cudurradaas dhaliya. fayrasyadaas cusub ayaa waxaa Ingiliishka loo yaqaanaa novel, oo ah inuu yahay fayrus dadka ku cusub. haddaba fayrasyo badan oo xayawaanada kala gedisan cudurro u keena ayaa dadka dhibaato u geysan. laakiin markii uu dadka u soo gudbo fayrus cusub oo awood u leh inuu dhibaateeyo jirka, ayaa waqti ay ku qaadataa difaaca jirku inuu la dagaalamo maadaama uu yahay cadow cusub oo aan horay loola dagaalamin. xayawaanada aadka loo baaro oo diraasado badan laga qoray fayrasyada ay sidaan ayaa waxaa ka mid ah fiidmeerta, oo loo badinayo in cudurka maanta adduunka haysta ay asalkiisu fiidmeer tahay, inkastoo xayawaan kalena laga helay. waxay u badan tahay baa la yidhi inay sidaan sheekadaasi u dhacday. nin Shiinaysa oo ugaarsada xayawaanada kala gedisan ayaa galay god ku yaala buuraha waddankaas siduu fiidmeerta u soo ugaarsado. shabakad ayuu meesha ku xiray si uu u qabsado 10 xayawaankaas ka mid ah, kadibna waxa uu meesha ka gurtay saxaradii fiidmeerta maadaama iyadana laga iibsan karo, oo waxa ay ku shubaan beerahooda si ay carrada ugu nafaqeeyaan. haddaba haddii ay sheekadu saas u dhacday, waxa uu cudurkaasi u gudbi karaa dadka, khaasatan qofka qalaya oo haraga ka saaraya oo dhiiggiisu gaari karaa, ama saxarada xayawaankaas dadka taabanayay. marka fiidmeerta ayaa inta la hubo 11 fayrus u soo gudbisay dadka. haddii cudurkan maanta adduunka weerariyeyna lagu soo daro, ka dhigaya 12 oo badankood khatar yihiin. kuwaasi waa cudurrada 10-ka sano u dambeysay noo soo gudbiyeen, oo waxaa jira cudurro qadiim ah oo loo badinayo inay fiidmeerta ka soo tallaabeen sida jadeecada iyo cagaarshowga. haddaba maxaa fiidmeerta ka dhigay mid ka mid ah xayawaanada dadka u gudbiya cudurrada ugu halista badan? baaritaanno badan ayaa saynisaanadu fiidmeerta ku sameeyaan, oo waxay diiwaan geliyeen inay siddo noocyo kala gedisan oo fayrasyo ah. haddaba iyadoo fiidmeertu siddo fayrasyadaas tirada badan, ayaysan iyadu xanuunno halis ah ka qaadin, laakiin markii qaybtooda ay dadka u soo gudbaan keenaan cudurro halis ah. marka waa maxay sababta arrintaasi keenta? marka hore, fiidmeertu waa naaslida keliya ee awoodda u leh inay duusho. arrintaas ayaa waxay keentay in qaabka ay u shaqeeyo difaaca jirkeedu ka duwan yahay naaslida kale. diraasado badan ayaa waxay caddeeyeen in difaaca jirkeedu dulqaad u leeyahay fayrasyadaas, khaasatan marka la fiiriyo in fiidmeertu awood u leedahay yareynta caabuqa ama inflammationka waxa loo yaqaan. tusaale ahaan, markii la fiiriyo cudurka koronaha dadka u dhinta, ayaa waxa uu dhibaato weyn gaarsiiyey sanbabadooda oo caabuqu halkaas kaga dhacay. caabuqaas ama inflammationkaas ayaa waxa uu ka dhashay weerarkii ay difaaca jirku ku soo qaadeen fayraska, oo difaaca jirku markuu weerarayo fayraskaas, khaasatan hadduu meelo badan oo sanbabada ka mid ah saameeyay, waxay dhibaato u geysan kartaa meelihii ka agdhawaa, oo waxay la mid tahay magaalo lagu dhex dagaalamayo. haddii aad istiraatid magaalada ka saar cadowga ku dhex dhoomanaya, waxay u badan tahay in shacabkii iyo hantidii meesha taalay ay dhibaato weyn ka soo gaarto. haddaba fiidmeerta ayaa iyadu awood u leh inay yarayso caabuqa, waxaana intaas u sii dheer inay leedahay difaac aad u xoog badan. waa waxa keenay bay dhaheen in fayrasyada ay istiraatiijiyad kala isticmaalaan, oo ah inay si xawli ah u tarmaan, si markii difaaca fiidmeertu mid qabto uu ilmihiisu uga fakado, fayraska kalena intaan la qaban uu sidaasoo kale u tarmo. waxayna taasi keentaa inuusan dhibaato weyn fayrasyadaasi u geysan fiidmeerta, maadaama uu difaaceedu la tartami karo. laakiin markii fayrasyadaasi u soo gudbaan dadka ama xoolaha kale oo aan lahayn difaaca fiidmeerta oo kale, ay dhibaatooyin badan geysan karaan. waana waxa keenay inay si ba'an u faafaan, maadaama ay la qabsadeen qaabkii ay ugu tirmi jireen fiidmeerta dhexdeeda si ay isaga ilaaliyaan in la cirib tiro. marka difaaca fiidmeerta oo xoogan iyo awoodda ay u leedahay inay caawiqa yareyso ayaa keena inaysan fariisadaasi dhibaato weyn u geysan iyada laakiin markii ay dadka u soo gudbaan ayaa waxa ka dhasha cudurro halis ah maadaama uusan difaaca jirkeenu wali uusan la qabsan markii fayraskaasi tarmo oo jirka ku faafana difaaca jirku dagaal ku qaado ayaa waxa ka dhalan karta caabuq ama inflammation keena inuu qofku waxyeeloobo ama uu dhinto انت زين نوجو برنامج كمان تنتين مرضى ما كل بدون نبتقلي والسلام عليكم ورحمة الله.